ilaahay talada ha la saarto, wax taloo dhibaatada artiisa ma lahan haddaa ilaahay talada saaratin. In ka badan 900 oo kiisas la xidhiidha cudurka coronavirus ayaa la xaqiijiyey caalamka tan iyo markii uu bilowday faafitaanka caalamiga ah cudurkaasi. Sida ku cad tiro urintii u dambeysay ee la qaaday maanta oo 2 Abril ee 2020, kiisaskan ayaa hadda gaaraya ugu yaraan 905,207 oo ay ku jiraan dhimashada 64,419 qof, iyada oo cudurkani uu gaaray 183 dal oo ka mid ah caalamka. Dalka laga xaqiijiyey kiisaska ugu badan ayaa ah dalka Mareykanka oo cudurka uu ku hareelay in ka badan 211,403 qof, halka ay dhimashadu maraysa 4,713. Waddanka Jarmalka oo noqonaya kan shanaad ee tirada kiisaska la xaqiijiyey ugu badan caalamka, tirakoobkii ugu dambeeyey tirada 77,790, halka ay u geeriyoodeen 909 qof. Haddaba Jarmalka oo ka mid ah dalalka Soomaali badani ay ku nool yihiin, waxaan u kuurgalnay saameynta uu ku yeeshay xanuunkani. Cabdishakuur Cadceed waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Hamburg ee waddankaasi Jarmalka, kaasi oo ka mid ah Soomaalida laga helay caabuqa COVID-19. Wiilkan oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay ayaanu waraysi kooban kala yeelanay caabuqa COVID-19. Magaciisu waa Cabdishakuur Cadceed Cadaawe, waxaan ku noolahay magaalada Hamburg. Niyow, cudurta coronavirus ayaa idu dhacay, haddana maasha allah waan ka ladanahay. Maalinta idu horeysay oo idu dhacay cudurtu waxaan dareemay maalin Isniin ah, iyadoo ah maalintaas waxaan dareemay anoo shaqada jaray oo shaqaynaya dhabartii dhammaayo tala jo-ay inidii dhammaayo shaqadii weysan. Waa sida soo tiday shaqadii xaafadii baan imaaday maalintii habeen talaadada ahayd baan xanuunsaday qandho feeraha iyo anida iyo dhabarta dhan qandho dhaxan baa qabatay. Isla maalintaas yar saaxiibtay waxaan ku dhahnay dhakhtar baan u socdaa waan soo baarayaa anoo qandhadii hayso. Markaan tiday dhakhtartiina wuu baaray, kabacdi waan ka soo noqday, waxaan imaaday dunideyda. Kabacdina maalintii jimcada ahayd habeenta soo dalay waxaa ii imaaday booliska oo dhahay waxaa tahay positive, waa xanuunsanaysaa, xaafadaada ku dhex jir. Intaasaa lii dhahay. Cabdishakuur, maxaad dareemaysaa? Muxuuse kaga duwanya xanuunkani xanuunada aanu horey u naqaanay? Durida iyo xanuunada tala wuxuu uga badalan yahay dhabartaastu xanuunaya iyo wuxuu uga dambe yahay feelahaas wax talo uga badalan yahay maba jiraa, ma fahm. Qof walbaan inuu ilaahay inay talada saarato wax ka wanaagsan ma jiraan. Marta wax dhibaata oo hadda aan dareemayo ilaa maalintii Arbacada ilaa hadda waxaan aan dareemayo maba jiraan. Maalintuna bisha waxay waaye maalin Arbaca oo talaala marooya, maasha allah waxaan dareemayo malahan, alxamdulilah. Maxaad dareenta markii lagu karantiimay ama xabsi guriga lagu, saameynta ay nafsad ahaan kugu yeelatayse maxay noqonaysaa? Nio, marti la intarantiilana xabsi inaan daraan dareemay, laakiin nin yar saaxiibtayi oo asna la dhahay mataqaana saaxiibta, hadduu xanuunta qabo adna tarantiila la tahay. Labadeenniiba niyo niyadiisaasaaniyadiidhisaaye waxaa art dhibaataa artaysa madan saaxiib ilaahay talada saaro, alxamdulilah. Nimcadaasan tu jirnay waa maasha allah yar saaxiibteena ilaa hadda wuxuu qabo malahan, alxamdulilah. Ilaa haddana sidii aan u sheetaysanaynaa, sidii aan u faraxsanahay, ilaahay talada ha la saarto, wax talo dhibaatada artiisa malahan haddaa ilaahay talada saaratin. Haye, maxaad u sheegi lahayd dadka Soomaaliyeed ee halkan ka daawanaya? Daawooyinkii lagu qoray ee isticmaal lagu yiri waa kuwee? Magacyadooda dadka wax maga sheegi? Wax daawaana maba jiraanba, ma fahanta? Wax daawaan maba jiraan. Durdaada qoltaada hata dhex bixin waayo daawada dhan. Dadkaas tale waxaa cudurta haqaatsiin qoltaada tu dhex jir. Daawo tale ma jirto. Haddii aad naqas maanta dareentid ama xanuuntudu sii bato, lambartaas baa wacaysaa, lambartaas baa tuu imaanaya. Wax daawo oo lagu siinaya ma jiraan oo durdaada taxad bixin ah. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishakuur Cadceed, bal waxaanu isagana su'aalo kooban aanu wax ka weydiin doonaa Cabdiraxmaan oo ah wiil dhalinyaro ah oo isla magaalada Hamburg ee waddanka Jarmalka ku nool, kaasi oo ay saaxiib yihiin Cabdishakuur isla markaana la noolaa oo ay isku guri ay ahaayeen. Xilligani Cabdiraxmaan waa mid isaga laftigiisa la karantiinimeeyey. Bismillaahi raxmaani raxiim.
الحمد لله إلهي بيح مهذوس غناطي والله مقعي هو عبد الرحمن وحنكون والله هاي مقعدة هام بوقت الكشرملي والله مددي على إنه والله صاحب كي عبد الشكور هبين كيوه ريسية حنون كلا صار شيء غي بهبين كاسعيرا نحاي ده تنا مر الله على مركي حنون تعرف ما كان قرعين حقيقي شيء إن مقرنا الساعي حنون كيسا قال له حلاي أي شيء غي نبي يقول هذا الحقيقي شو تاني يقول قال له شو جا يقول قال له شو بالي يقول يقول قال حق صوبين marka dabadeed warka waayaran xaydeetana ilaahay maskaxdana saartay iska duceystay maxay ahayday niyadan u sii daayo waxay sidii wax salaalin kartaa haba yaraatay ma jirto maadaama gurigooda nooshihiin isagana niyad xumo ay ku dhicin niyad isagana u dhis dabadeedna sidii gurigooda nooleyn alxamdulillaah habbi waxba ilaahay dibaatay ma tusin alxamdulillaah baan u fiicanahay wax astaanoon isku arkay ma jirto wax aan isku arkay ma jirto ilaahay ma hadduu sugnaatay ilaa ay haddana imka gurigan kooda noolahay muddo wax loo dhamaatay ba ilaa lix isha sababta waxa jawaabta loo soo sheegay isaga maalintii khamiistii habeenka jumuca soo gelayay marka alxamdulillah walaalo waxa weeyaan dadka waxaan kula talin lahaa marka walaalayaal xanuunkani ma taqaanaa qof walba ma taqaanaa wa qof walba siduu ka dhigto waxa weeyaan ilaahay qofkii uu sabab uga dhigun baa wax ku dhibaat ilaahay ku dhibaataynayaa niyadiina inaad khayr u sheegtaan niyadiina inaad dejisaan in ma garanaysaayey dadka mataqaanaa imika wadamada furaha waaweyn ee wadamada waaweyn ee xanuunka ku dhacay badankoodu dadku ma aaminsana xanuun baa ku dilayay aaminsan yihiin 14 cishee karantiimada ah ayay noloshoodu la noqotay 14 sano inay guriga ku xinaanayaan niyad xumi qalbi xumi stress waxaasoo dhan ayaa naftoodii ay u geysteen waxyaabaha ugu faraha badan ee dhibaatada u geysteen waa waxa weeyaan markaa niyadiina inaad dejisaan baa fiican ilaahay aad tala saarataan lux maxfuud kanaa kugu qorantay maalinta aad dhimanaysa xanuun aan waxba ku yeeli karin haddii ilaahay kuu qoro kugu sababay un baad wax noqonaysaa dowladda jarmalku siyaabaha ugu faraha badan ee ay ula tacaalaysa waxa weeyaan horta qofka uu ku dhaco xanuunku iyo qofka karantiimada aba gurigaaga wax soo dhaafin baa la leeyahay wax dawooyina oo loo keenaya haba yaraatay ma jirto gurigaaga ku joog sidaa u joog baa la leeyahay keliya waxa lagu odhanayaa markaa wax kusoo garaacaysa degmo kasta oo aad ka tirsantahay degmada kusoo garaacaysa ku wareysanaysa ku odhanaysa ma taqaanaa baasha xumada lagu cabiro soo iibso markaa dadka wax kuu soo iibinayaana waa dadka asxaabtooda garaacaysa guriga hortiisa lagu soo dhigaya alaabta markaa asxaab maalin walba waad isku cabiraysaa temperaturekaaga aroor iyo habeenba si ay uga faa'iidaystaan heerka temperaturekaagu marayo liis baad ku qoreysaa deetana liiskaasi ayaad u gudbinaysaa marka dambe markaa waxa weeyaan dadka uu naqasku qabanayo ee waaweyn ee da-da ah ee xanuunada kale ay jirkooda ku jiraan ama ay hayaan dadka dhibaatada ugu geysanaya faraha badan waa dadkaasi 80 jir 90 jir 100 jir dadka awoodna aan lahayn waxa weeyaan kulley astaamihiisuna qofba sibuu ugu dhacayaa waa kala duwan tahay qof walbana awoodiisa ku xulantahay iyo qof walba siduu ilaahay uga dhigo mar walba qofka bini aadanka waxa weeyaan dhul waqtiyada qabowga anagu waxaan ku jirnaa waqtiyadii qabowgii weli may bixin waqtiyada qabowgu waxa weeyaan waa waqtiyada ugu faraha badan dhibaatada faraha badan keenaya waqtiyada qabowga ugu wacan haddii ay cimilada dhulku ay kulushahay xanuunka faafidiisu way yartahay way yartahay wax uu gudbayo ama uu meelaha kusii hakanayo ama way yartahay aada bay u yartahay cimilada kululi aada bay ula dagaalamaysaa xanuunkan ta kale talooyinka ay dadka siinayaan waxa weeyaan in qof walba gurigiisa iska joogo qof walba qofka kale ka durko nadaafada uu ku dadaalo farxasho uu mar walba iska warhayo ayay kula talinayaa dowladda jarmalku bulshooyinka ku nool jarmalka marka waxa weeyaan niyadiina inaad khayr u sheegtaan niyadiina dejisaan caafimaadka nadaafada aad ku dadaashaan waxaasoo warwara iyo waxaasoo dhibaata inaad ka saartaan taxadirna aad muujisaan cabsina waa taalle marka waxa weeyaan xanuunkan aydaan cabsi badan aydaan naftiina gelin aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.